ilaahay waxa ay waa balan aan qaaday inuu jumucdo inaan ka madaxa ka saaro waa balan igu ah aan madaxa ka garaaco waxay tahay inaan idin tuso social media anoo garaacaya xataa habriirnimo bila ixtiraam ba ah maanta laga bilaabo ilaa ilka dheer garay waa hoteelada lagu seexsanayo markaas dad isaga dhigaysaayo naagina adeertaayo kaa magacaysar gabadhaas midda kale bila aqla waxma indika gaarto qof ay soo qabantaa waa kaa cansanahay waa sharaf baaca lagu noqdaanayaa sharaf baaca haddaa waalanta anaa kaa waalan sidaa isku dhaandhe bal qofka bil ixtiraamkiisa iyo waji ahaantiisa anigana jimcudo maxaa dhihi jiray isheeg nicima jaakar waa gabar walaashay ah xushmad iyo ixtiraam social media iiga soo reeshay karaamo leh marka aan soo qabanayo si ixtiraamsan oo maasha allah waa inaan ula hadlaa intaa waxay isleeda caan ku noqo fiidiyoha lagaa duba meelaha lagu wareejiyay bay dadka u caayisaa ka waaweyn ixtiraamka ka mudan fakyude garowe imaanaysaa garowe waa ku dhex garaacayaa inaan boosaas hadda gaaro u raacay.